maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal oo ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u jecel yahay. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallamna jeclaa uu aad u badin jiray. Camalkaasna maalinta qiyaamo kuu shafeeca qaadaayo, kuu doodaayo, ilaahay la hadlahay dhahay, ilaahuw qofkan u dambi dhaaf. Haddaa hal maalin samaysidne, naarta wajigaaga laga fogeynayo 70 sano. Waa dardaaranka Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam asxaabtiisa qaar ka mida uu u dardaarmay. Dadka badiyane aakhara markii la gaaro jannada albaab gooniyay leeyihiin ayaga bisaa ka galaayo. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah joogtan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camalkaas waa la wada gartay saan filaayo. Camalkaas walaalayaal waa bil walba in laga soomo 3 maalmood. Haddaba soonka fadligiisa maxaa waaye 3 maalmood la soomane? maxay tahay tan koobaad? soonka fadligiisa maxaa waaye? soonka waxaa ku soo aroortay fadaa'il aad u tiro badan. 6 fadli aan soo sheegay kulli axaadiis saxiixa ku soo aroortay. xadiidka koobaad, nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu noogu sheegay xadiis saxiixe, soonka aakhara markii la gaaro qofkii badiyo inuu u shafeeca qaadaayo. xadiidka labaad waa xadiid mutafaqa sigane, rasuul sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri qofkii hal maalin ilaahay dartiisa u soomo naarta waxaa wajigiisa laga fogeynaa 70 sano. xadiidka saddexaad, nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yiri waxaan jeclahay camalkayga in la qaado anigoo sooman, daaswaayo khamiisii isniin u soomi jiray. xadiidka afaraad, rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu noo sheegay dadka soonka badiya aakharo jannada albaab keligood inay ka galayan, albaabkaasna waxaa la yidhaahdaa rayaan. axaadiidka ku soo aroortay fadliga soonka haddaan rabna inaan sheegno meeshaan kuma soo koobi karno, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego 3 maalmood la soomo waatee. qof walba waxaa laaga baahan yahay hadduu awoodo isniin walba iyo khamiis walba inuu soomo asigoo nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam ku dayana, camalkiisana waxaa la qaadaa asigoo sooman. laakiin qofkan awoodin isniin walba iyo khamiis walba inuu soomo muxuu sameyna? qofkan awoodin isniin walba iyo khamiis walba inuu soomo bil walba ha ka sooma 3 maalmood. qofkan awooda inuu isniin walba iyo khamiis walba soomo bil walba ha ka sooma 3 maalmood keliya. su'aal: 3 maalmood la soomaayo bil walba waa 3 maalmood, ma kowda bisha, ma dhexda, mise waa u dambeynta bisha? bisha waxaad ka soomi kartaa 3 maalmood adiga rabtid, laakiin waxaa ugu fiican inaad soontid 3 maalmood oo la yiraahdo ayaami tashriiq, oo ah 13-ka, 14-ka iyo 15-ka bisha hijriga, bisha islaamiga. haddaba haddaad rabtid inaad ogaatid bisha aan ku jirno safar, ayaami tashriiqeeda 3 maalmood ayaami tashriiq la yiraaho waa goorma? waa 4, khamiis iyo jimco, oo ah 4-24, 5-24 iyo 6-24. ugu dambeyntii walaalee, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmaa inaan soonka badino haddaan awoodin ugu yaraan 3 maalmood inaan ka soono bil walba. hana iloobin walaalaha kale inaad usii gudbisid. waxaa laga qof inuu dhegaysto uu ku camal falo ajirkana ay heshid. jazaakum allahu khayran, baraka allah fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.